sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Qaalid Maxamed Ilka Cabse mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku bixeen shaqaaqo ka dhacday duleedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan muran dhulaha sababay dhaawaca hal qof iyo in la gubo beero sidoo kalena la dumiyo guryo kaas oo ka dhacday qoysas tiris ah oo wada degan waaxiga waadiga Sabadcaano waa sida uga fogaayna tuulada Bannaani oo ka mid ah tuulooyinka qoqoye ee magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxa ku baxay si dhibaatadaasi looga hortago inay ballaarato gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan uu qorsheeyay Cabdullaahi Maadey iyo laba xidig leh Maxamed Qorsheel taliyaha saldhigga booliska magaalada Baladweyne taliyaha saldhigga booliska Baladweyne iyo gudoomiye ku xigeenka oo gaaray halkay wax ka dhaceen ayaa la kulmay qaar ka mid ah waxgaradka tuulada waxayna u sheegeen in cid walba oo tabasho qabtaahi inay timaado saldhigga booliska iyo maxkamadaha ka dhisan gobolka iyo degmada si dadka sharciga loogu kala saaro waxay isku qabteen isla markaana ka dalbaday in qof walba uu hoggaansamo sharciga lana joojiyo wax walba oo horseedi kara kicin colaadeed ama kala fogaasho dadka deeska ah qaar ka mid ah odayaasha la kulmay taliyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida wax u dhaceen laamaha amniga maxkamadaha ka dhisan gobolka iyo degmada iyo maamulkana ka dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan oo ay sheegeen in muddo ah inay soo laalaabteen waana amniga waxaan ka codsanaynaa inuu ilaahay idinkiisa mataqaana bini aadamkan uu kala qabto waxa waaye annaga meeshaan odayaalankani ka ahay wax badanaan ilaahay idinkiisa mataqaana geedahaas 15 habeen dad isugu keennay inay dhammaynaan doonay hawshaas waa dhammayn waaynay markaan dhammayn waayna dagaal ah ka dhacay dagaalkii waxa ku soo baxay amniga amnigu nimankii dagaalamay waa xirxiray baladka u geeyay maxkamadda ayuu u gudbiyay marka ilaahay idinkiisa hadlaana wax dhacday markii u dambeysay intaan haddana aragteen idinna ku aragteen beer la gubay dhul la dulshay oo kalena waaba joogtaan ilaahay idinkiisa intaasay soo martay cidii mugaraadkaas ilaahay idinkiisa ma taqaanaa dambo haddaad raadinaysiin iyo wixii idinku qabtaan haddaad ka warramaysaan amnigu waa amniga sharafta u taala waa leh imey waa anagu dad islaamana waana 10 sano dhib aan haastay intaas waxaan u dulqaadaynaa islaamnimo iyo walaalnimo annaga waxaan rabnaa xakamada iyo diinta islaamka in wax looga qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taliyaha saldhigga booliska Baladweyne laba xidig leh Maxamed Qorsheel ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay sida wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay shaqaaqadaasi dhex martay labada qoys ee diriska ah waxaana uu sheegay taliye Maxamed Qorsheel in si degdeg ah xal waara looga gaari doono muranka ka taagan dhulka isla markaana bulshada iyo waxgaradka tuulada ugu baaqay inaysan xabad xal noqon cid walba oo tabasho qabtana looga baahan yahay in saldhigga booliska ay la soo xiriiraan si laamaha amnigu ay wax uga qabtaan arrimaha noocan oo kale halka u jeedin waa goobtii isku haystay oo laba dhalinyaro oo walaalo isku haystay oo diris ah halka doorkayda waxa taagan aan ku sheegay qoyskii cidda meesha deganeed oo aan ku sheegay alaabtoodii meesha lagu soo raray aydii meeshii ka barakacday marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u baaqaa gaar ahaan mid degmada Baladweyne cid kasta oo dhibaato tabanayso inay saldhigga booliska degmada Baladweyne timaado tanna si degdeg ah xal waarana inuu u keeno odayaasha dhaqanka waxa uu baaqayay kan in aan ku sheegay dadkii aan ku sheegay dhalinyarta qoraya wato qori xal ma keeno aan ku sheegay inay taas ummad ugu waantoobaan dhalinyarta ugu waantoobaan ay ku wacyigeliyaan ay qor isku ugu dhiibin xalna keenin ma qof hadii la dilo kidib odaga gar u gale intuuna garta la gelin oo aan ku sheegay xal fadhi badan ay qaadan waxaan jeclaanahay inaan aan ku sheegay arrinkaas oo ay dib isku ugu laabtaan odayaasha dhaqanka waxaan ku sheegay sidii wax u qaban lahaayeen qoraga la iskala soo orda si loo xakameeyo lahayn loo wada xakameeyo haddana goobtan waxaan u joognaa aniga gudoomiye ku xigeen inaan maanta halkan aan ku sheegay dadkii dhibanayaasha ahayn ee wax u qabanno kuwii eedeysanayaasha oo dhaawac waxa geysteen aan ku sheegay soo qabanno muranada la xiriira dhul deegaameedka iyo dhul beereedka ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee sababay isku dhacyada qoysaska diriska ah gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan uu qorsheeyay Cabdullaahi Maadey ayaa dadka tuulada Bannaani ama halka shaqaaqadu ay ka dhacday Sabadcaano iyo guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan u sheegay in dagaalka iyo duminta guryaha iyo beero lagu baahay aysan faa'iido lahayn bulshadana ugu baaqay in wadajir nabadgelyada looga wada shaqeeyo waxana uu sheegay gudoomiye Abu Qarshe Cabdullaahi Maadey in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin wadaagada bulshadana looga baahan yahay in laamaha amniga iyo maamulku ay soo gudbiyaan cabashadooda si degdeg wax looga qabto waxaan soo gaarnay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga meel shaqooyin ay ka dhaceen oo meesha hadda aan joogno waxa la yiraahdaa Sabadcaano 10 km ee magaalada Baladweyne ay u jirtaa waxaa la isku dagaalay boosas sida yaani caadiga ah maaranta dadka inta badan isku qabsadaan
ujeedaan guriga hadda gadashayde waa dagaalka lagu dumi qoladii maaratay dhisatay waxa way waa lagu dumi walaalayaal waxaan idin leeyahay dagaal iyo guri la dumi wax faa'iido ay keenaysa ma laha nabada naasna nugule nabada laga wada shaqeeyo waayo hore saa la socono waxaa looga dhaawacay qof haddana ciidan ay soo hor fadhiyeen maaratay maanta aan soo gaarnay haddaan kala qaadnay alxamdulillah nabada laga wada shaqeeyo annaga waxaan u taaganahay shacabka inaan u shaqeyno ma ahan marka aan dhihin shacabka inuu shaqeeyo u taaganahay qof walba cabashadiisa inuu noo soo gudbiyo xaq u leeyahay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka wixii cabasho la qabla la soo wadaago ma ahan qof walba inuu gacantiisa ku aarsado oo maaragtay u dhaha gacantaydan maaragtay aan wax ku gudana marka waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo nabada adii deeqdo cid walba dood qabtana aa imaado magaalada beledweyne iyo hay-adaha amniga la soo xiriirtay iyo maamulka gobolka dadkii hadda meeshaan degnay waa ujeedeen waa maaragtay way ka maqan yihiin nabad darro awgeeda in maaragtay ay u maqan yihiin Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase Telefishinka Somali News, Beledweyne.